markii uu bilowday fayruska corona saynisyahanadu waxay isku dayeen inay helaan jawaabta su'aasha muhiimka ah oo ahayd halkee ayuu asal ahaan fayruskani ka yimi. 10 sano waxaa jirtay cabsi ah inay dhici doonto cudur safmar ah oo adduunka ka dhici doono oo ka yimaada xayawaanka oo dabeetana bani aadamka usoo gudba oo ku dhaca. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa eegaya waxa lagu og yahay asalka COVID-19. bishii Janaayo cilmi baarayaal ayaa daabacay halka uu ka yimid asalkiisa fayraska corona. Wuxuu u dhawaa cudur laga helay noocan ka mid ah shimbiraha galbeedka Shiinaha. Way duulaan iyaga oo badan si fudud ayayna ku faafin karaan, laakiin heerka fayraska jirkooda ku jira waa uu hooseeyaa, taasi oo ah sababta ay qaar u haystaan in xayawaankan ama kuwa kale ay keeneen oo bini aadamka ay u gudbiyeen. haddii fayrasku uu meel dhexe soo maray waa wax suuragal ah in wax isbeddel ah ku yimaado, taasi oo fududaynaysa in si sahlan uu ugu dhaco bani aadamka. haddaba sidee ayaa fayrasku ugu faafay Wuhan, magaalo weyn oo 11 milyan ay ku nooshahay? shakigii ugu horreeyay waxa uu ahaa halkan suuqa xayawaanka nool. 41 qof ee ugu horreeyay ee Wuhan laga helo 28 suuqan ayay tageen, laakiin 13 ka mid ahaa marna ma aysan tagin suuqa. aragti ayaa qabta inaanu hal virus ahayn ee uu yahay laba virus oo isku jirta. waa suurtagal in halka fayruska corona ka soo jeeda ay tahay laba fayrus oo kala duwan oo isku tegay oo dhabeetana dhanka xayawaanka ka yimid, waana qaab sax ah oo ay ku samaysmi karaan noocyo cusub oo habdhaqan kale leh. asal ahaan firka uu ka soo jeedo fayraska ayaan suurtagal ka dhigaynin in si ula kac ah bini aadamka uu sameeyay, laakiin waxaa jira warar la isla dhex marayay oo sheegaya in shaybaar uu ka baxsaday. taasi ma waxa ay la xiriirtaa wixii aad ka maqashay mas'uuliyiin? ma doonayo inaan sidaa idhaahdo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan wax badan ka maqlayno sheekadan. halka saldhigga u ah sheekadan waa macadkan 30 daqiiqo ayuu u jiraa suuqa. waxa ay baarayeen cudurrada la isqaadsiiyo. saynisyahanka madaxda ka ah ayaana sheegaya in aanay suurtagalba ahayn in ay wax ka baxsadaan. militariga Maraykankuna waxa uu sheegay inay u badan tahay in fayrasku si caadi ah u faafay. Shiinaha qudhiisa su'aasha ah halka uu ka yimid cudurkan waa mid xasaasi ah. bishan waxaa loo sheegay saynisyahanada in baaritaan kasta oo lagu samaynayo asalka fayraska corona in marka hore ay tahay in dowladdu ay ogolaato. in xogta ku saabsan sida fayraska ku bilaabmay la xakameeyo iyo sababta dowladda Shiinaha aanay markiiba wax ka qaban waa arrin muhiim ah. nidaam hal xisbi ah wax walba iyaga gacanta ku haya. laakiin arrintani siyaasad waa ay ka weyn tahay. waa mustaqbalkeennii. saynisyahanaduna waxay isku raacsan yihiin in ay laga maarmaan tahay inaannu fahanno halka uu asal ahaan ka yimid fayraska si aanu nafteenna uga difaacno safmarka xiga ee caalamka.